komishanka ee gobolkan Saaxil ku sugan isla markaana ka garniqi doonta doorashada ka qabsoomi doonta gobolkan Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa kulan la qaatay 39 musharax ee u ordaya kamid qoshaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo 30 musharax ee u ordaya inay kamid noqdaan golaha wakiilada ee Soomaaliland kuwaas oo dhamaantood ka tartamaya saddexda xisb qaran. Kulankan ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada badiba musharaxiintu ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta jaamacadda badda ee magaalada Berbera. Komishinayr Muuse Cabdi Xasan oo ah gudoomiyaha komishanka ee gobolka Saaxil iyo komishinayr Cabdi Fatax Ibraahim Sheekh oo halkaasii kala hadlay musharaxiinta ayaa ugu baaqay inay ku qanacsanaadaan dhexnimadooda isla markaana ay u tartamaan si nadiif ah oo nabadgelyo ku jirto, isla markaana aanay guddida komishanka ee gobolka Saaxil ka hawlgelaya aanay dhinac u arkin. Waxaan halkaasii ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil Muuse Cabdi Xasan. Waxaan idinahay dad dhexabaan idinahay, waxaa iska jiri kara dadkeenu waa taqaanaano waxay leeyihiin qofka meel unbaa la saaraa. Ballanqaadka aan anigu idiin samaynaya waxa weeye, haddii Ilaahay ka dhigo, in qof idinka idinka mid ihi inaanu inta ii jiro xaq u leeyahay ku waayin, xaq aanu lahayn aanu ku helin. Haddii uu qof isleeyahay, qofkaa hebel bay isu dhow yihiin ama macaarif yihiin ama saaxiib yihiin ama isku reer yihiin, waxaa ballana inaanu qofkaasi intaanu isu jirno cod igaga helin ama igaga helin wax xaq daraa. Qof kaloo isle waad ka durugsan tahayna inaanu igaga helaynin ima igaga waayaynin xaq u leeyahay. Waa ballanqaad, ballan aad idinkuna goobjoog u tihiin Ilaahay subxaana wa tacaalana uu maqlayo. Marka waxaan idinka rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo inaad niyada wanaajisataan oo tartan xalaala oo nadiifa aad gashaan. Imika doorashada dhexed moodaa in doorasho isha aada loogu hayo ay tahay, sababta aadka isha loogu hayana waxay noo timaamisaba markii ugu horreysay aynu aragnay in madaxweyneyaal dalal kale hore ay nagala soo qayb galaan. Intaan ogahay waxay noo imanayaa goobjoogayaal caalamiya, waxay noo imanayaa qaar ka socda mandiqada, waxay noo imanayaa qaar diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin iyagana safaaradaha ka socda ayaa guud ahaan doorashada joogi doona. Waxaa sidoo kale joogi doona goobjoogayaal maxalliya oo iyaguna eegi doona qaabka hannaanka ay doorashadu u socoto. Waxaa kaloo iyaguna koliba goobjoog noqon doona dee xisbiyadii qaranka oo sanadkan runtii soo yeelyeeshay oo aada xataa tababarro soo siiyey muraaqibiintooda. Marka markaad eegto inta isi saaran, waa doorasho runtii ahmiyad weyn guud ahaan dalka iyo dadkaba leh. Marka intaa laga tago oo doorashada aynu inteeda ka tagno, doorashadani had iyo jeer ereyga isku sidkan ayaan in badan maqalla, waa doorasho isku sidkan. Ereyga doorasho isku sidkani macnaheedu waxa weyn waa laba doorasho oo mar inoo wada dhaca, ma aha laba dhibaano isxambaarsan macnaheedu maaha, way kala madax bannaayiin. Baarlamankuna waa arrin gaara, golaha deegaankuna waxa weeyaan arrin daara, laakiin waa laba doorasho oo mar wada dhacaya oo goob ka wada dhacaya, laakiinse waraaqo kala duwan leh, xildhibaanada ku qoran ay kala duwan yihiin, astaanta ay haystaan ay kala duwan yihiin, nin walba wuxuu sharaxan yahayna ay ka duwan tahay tii kale. Ereygaa isku sidkan ayd isku dhejiseen, waxaad moodaysaa dadkii si qaldan inay u gashay, waxay u haystaan haddii mid xumaato inay tii kalena ka ay ka xumaanayso. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka Berbera, iyaguna halkaasi ka ballan qaaday inay ku kalsoonaan doonaan guddida komishanka ee gobolka Saaxil. Ragda Ilaahay ku kalsoon balne, wixii halkaa ka soo baxa ee komishankaasi ku dhawaaqan rag ka warwarayo Ilaahay yaqaanaba loo xaween iyadana kaleer saasaa idin cadaynayna. Waan u mahadnaqayaa, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa komishanka qaranka iyo komishankan gobolka iyo ka degmadaba runtii kalsooni buuxdana waan idin siinaynaa insha allah haddii Ilaahay idhaahdo. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afar gees ama xidig 2.2 afar gees.
استعمال شبكة جوجل بلارن جيجي سوماليلاند.